wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa ee maanta soo gaaray magaalada kismaayo ayaa waxa si weyn u soo dhaweeyay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada kismaayo wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada kismaayo ay ka soo degeen gegada diyaaradaha kadib waxa loo dhaadhiciyay halka uu ka socdo shirka xulista baarlamaanka ee jubbaland isagoona halkaasi kula hadlay ergadii ku sugnayd goobtaasi farxad bay ii tahay maantay inay ii suuro gasho inaan soo booqdo maamulka jubbaland gaar ahaan magaalada caasimadda ee magaalada kismaayo madaxweynahana bishii la soo dhaafay waa wada hadlaynay ilaa markii nala dhaariyey markhaatina uu ka yahay maalin walba inaan rabay inaan imaado laakiin saamihiiya waxay qadarayeen maanta inay noqdaan waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo gaagaaban taabto horta dowladdii jamhuuriyaddii federaalka iyo maamulkii dhexe federaalka waa laydinka soo salaamayey maamulkiina waana la soo eegayo waxaa la lahaa halkaas shaqo badan baa ka socota inay soo gabagabowdo rajo awo badanna waa la qabay marka haddii ilaa yidhaahdo taas salaantaas waa idiin wada midda labaad waxa weeye runtii maamulkan iyo dhismihiisa shaqadii uu qabtay hadda intii laysoo wada baan kala sheekaystay madaxdii runtii intii ilaa hadda qabsoontay labadii sane maamulku dhisnaa waa wax aada loogu farxo loogu qanacsan yahay magaalada waxaa ka muuqda magaalada waxaa ka muuqda dib u dhis adag baa ka socda oo dee aada mooddo in noloshii ay dib u soo laabanayso madaxweynuhu iyo madaxda kalena waa mahadsan yihiin runtii waa u dhabar adeegeen in dhulkan uu ammaan noqdo inuu nabad noqdo in wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed ee degan maamulkaani ay si nabada iskooladoodii iyo jaamacadahoodii iyo shaqooyinkeeda ku aadan dabcan inta yar ee bannaanka ku maqan ee nabadiidkaana mar walba waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa soomaalinimada iyo inaan wada hadalna iyo inaan wada fariisanaana deeqda ma ogiin sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madoobe oo dhankiisa sheegay rag baa jira hore usoo galgashay oo cabdikariim iyo goodax iyo maamaaha badan baa meeshaan hore uga jira wasiir waxayse ku soo dhammaatay in odowaa maanta u ogolaatay inuu isagu noqdo wasiirkii khatimayey oo qaadanayay shaarhkii ugu dambeeyey jubbaland baarlamaankeedii oo soo dhammaystirmay maamulkii oo israacay iyo sistam dhammaystirmay waxaan umalaynaya aada buu nasiib badan yahay marka laga hadlayo jubbaland marka laga hadlayo waxaa in badan lagu soo celceliyaa jubbaland waa meel sidana soomaaliya oo dhan baa degan waa kan waa kan waa hadalka qof waliba waa halhayska u dhigta qof walibana waa shirka uu jubbaland uu tirsanayaa maxay macnuhu yahay xaqiiq ahaan waa dembiishii soomaalidu ay risaqa ku wadatay baan odhan karaa marka ma rabno inaan iska daadinno sooma waa meel qof kastoo soomaaliyeedna lagu soo dhaweynayo aanan rajaynayno soomaaliya inteeda kale haddii soomaalidu ay hesho cadaalad iyo sinaan iyo walaalnimo iyo isu calolfayoobi oo soomaaliya hal gobol oo ka mid a kulligeen baynagu filaan karaya ugu dambeyntii ayaa wafdiga wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa waxa uu kulamo gooni gooniya ula qaatay madaxda maamulka jubbaland oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen ammaanka xulista baarlamaanka iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda jubbaland markii kulamadaasi ay soo gabagaboobeen kadib ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay madaxweynaha maamulka jubbaland sheekh axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka cabdiraxmaan maxamed xuseen odowaa guud ahaan waxaan leenahay soo dhowaada gaar ahaanna waxay u socdeen waxay ahayd inay u kuurgalaan balqaabka ay u socdaan hawshii shirka ka socday halkaani ahayd dhammaystirka iskuulii maamul goboleedka jubbaland oo lagu jiray marxaladiisi ugu dambeysa ahayd xutihii baarlamaanka iyagoo la kulmay maanta shacabkii reer jubbooyinka gaar ahaan joogay maanta caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka oo kismaayo ahayd xaq ahaanna ay wax badan ku booriyeen
بل سيدي لورد ما يستري لها بروسيس كن صعبة سيدي لو حرين لها ديغان لذا انت مقر سيدي لور هذه لها صومالي سكان كادي من نماذا يدي ولا نماذا يدي وانا كيف بدور لي فرينتي اي مدين اي قودهان اي نوغا ودين دولة فضر عالكا كارها لدي وزير كاريما دولة قودها او شقضة ما من قولة ديغا انت بضان اي ساقا واحد بضان هاسو صعب قرية هل كان محنوني ميت جيدوين بدن من دكوا هذا هاي هذا عند مدام دولة دي فدرال كيف مرتوا جيت رسو داري عن دولة دي دلك سال جوانا تكنو مرورة محنو صورة كسينا بس مريب تكنو حتى اسمعي انجوبنا هدي لا يرى انت كلا نعيان تكنو ندى لواد هاي هذا مامول كا لما يستيرك مامول كي جبلان أو هذا مرة يهرب برلمان كا إنان مامول كلو أغانو لات أمايسترنو هدي لا يرى وجب أدم بيه أن لسوك يبقبين رنتي وها وربحن أمايسترن الكسي سيدا أودياشي أغنكي يلوح لي أدبان أولاد عني ميشي هذا مرة يسو وحاد منون إن لسو دورتو مامول كسو أدنو غور قلي إن أوديال دقن يقودي فرسمو يقودي حالية خلافات إن تبين لسليه وزارد هرنا وجوك تي هذا نا وكسو كردني تيم كي وزارد كجوجي وبين لها بروسيس كا رنتي كلسوني بدم با هل كان كذا لتي ومامو كو انتي مديري وسوجر وكشقي مقالة دا يو دت كذي انت هنسك عرقنا رنتي رجع بدم بين سوق لسي إما تنك وفدي كانوا هو جامين أيو وزير كارمها جودها هي الدولة الفدرال كا أيا واحد وكسو بيج ما أيا وقت مقالة كسمايو وسوي نقص عنا يا كل ما كلا دوان أو لقى على السنة يا سيدي مجال هذا كسماء يا لقى دواق لها لون سو جب جبين لها شركة حريصة برلمان كا جبلان يظن ما أنت وزير كارمها جودها هي الدولة الفدرال كا وسر رسمي أفرج شركة حريصة برلمان كا جبلان هذا محمد صلاد راضي هاي تلفزيون كقرن كا مجال هذا كسماء يا